waxaa si istaba jooga muddooyinka u dambeeyey ugu soo qulqulaya deegaanada buuraleyda gobolka Istanaag. Boqolaal qof oo si sharci daraha u guranaya khayraadka macdanta dahabka ee ku duugan gobolka Sanaag, gaar ahaana dhulka u sii jeeda dhanka xeebta waqooyiga degmada Ceergaabo. Haddaba mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo kuwa wasaaradda macdanta iyo tabarta ee gobolka Sanaag oo telefishinka Aerial la hadlayay ayaa sheegay inay go'aan ka soo saareen joojinta gurashada macdanta iyo dahabka gobolka Sanaag, waxayna halkaasi fariin digniina uga direen dadka boobaya khayraadka macdanta in lagu qaadi doono tallaabo dhanka sharciga waafaqsan. Kulleyba horta intaan soo arkay anugu macdan meel laga hela ma jirtee, ceelan lama helin, waa dad un shaacadasito dhul bannaan la marmaraya waxaa wax ku urursanaya baa ka jira, laakiin meel wax laga hela imikuwa laqoday ama macdan ka soo baxday ma jirto. Meel qurana maahe, halkii saacadooda ay wax ka tustaa togga afafkooda iyo meelaha daasku kaga xorooda badda iyo dhulkaasoo dhan bay ka gurayeen. Markaa jiid bay haddee ugu badan tahay ay joogaan dadku wax ka uusanyahin, laakiin jiiddii haddaan anagu marray ma arag halkan waxla ceelda la soo saaray oo layidhi ceel daabeyn helay ma jiro. Antoni Cirshiida waayeel fara badan baa joogay oo ka mid yihiin cuqaashii dadka waxgaradkii, waxay isugu yimiin dad fara badan oo Somaliland cid walba ka ah oo saacadaha yagasito dahab baa la doondoonyay, nimbasi nimba dahab nimbasi u doondoon baa lagi waa nimbasi u doonaa udoona waxaa sidaa la doondoonyay waxaa la helayana ma ana lagaa lagu qufiyo lagu qeyo baahista. Horta borobogaan aad u fara badan baa ka jiray, sida ay tahay runtu maaha sida loo sheegiyey maaha. Dadkii markaa meesha joogay waayeelka ahaa markii aan u tagnay anigu bilays baan nahayno amarkaa misilana wuxuu ahaa ha laga baxo hadda ha laga baxo, waxay nagu yidhaahdeen warnimayahow waxaa la isaga yimi Soomaaliland inteeda badan bari iyo galbeed intaynaga xitan waa la isaga yimi. Annagu markii aan waayeelahaan fikirnay waxaanu ka fikirnay dadkan aan umakalnaahno baxa inay godan lagu reebto mar hablo degaan ahaan leh oo la yidhaahdo dadkii bay ka sheegteen degaankoodiiyo deni halkiisi mar ku noqdo yidhaahdo adnaha marin. Taan ka fikirayna waxaan nihi saddex casho halaga soo baxo muddadaas 2013 bisha kowdiida qofnayu joogay reerku doolaha ade waxaanu bidnay godoblaaan bay yidhahdeen. Anaguna markii aanu eegno waa la qaadan waxaan ku yidhi waa yahaye waxaa go'aanka waayeelku qaatay la weyrku kan la shaqeynaya adan taageerina bidiisahaanyi dowladahanba wixii maalintaa ka dambeeya ama markana go'aanka qaatay wixii ka dambeeya wixii soo galana waa la celinaya. Anagu wixii nagula kulmay hadalkaa dabadi waa ka soo celinay waxaanu nidhi noqda xumu jiraane waxay heli lahayn lala garan maayoba runtii waa hadal iska buunbuunyaho badan baa ka socdee, laakiin wax rasmi oo la taabtaa uma naxin. Deegaanka gobolka Sanaag waa deegaan ballaadhan, maadaama uu yahay deegaan ballaadhan waxaa dhacdaa in dad had iyo goor ay iska soo galaan iyagoo aan wax sharciya sidan xagga macandoona ama buuraha iyo xeebaha iyo meelaha ay yimaadaan. Saa daraaddeed markaa wasaaraddu waxay ka soo saartay go'aan ku saabsan barnaamijka oo ah ciddii aan fuqso wasaaradeed sidan inaanay tegi karin meela haddii la qabtona ay yihiin kraais ama dambiilo yihiin. Marka arrintaana wasaaraddu horey u shaacisay iyadoo wax weeyaan gudoomiyaha gobolka shaaca u gudbisay taliyaasha qaybta, taliyaasha degmooyinka, laamaha amniga oo dhan, maayarada degmooyinka, iyagoo wax weeyaan wasaaradda amrayso ay ka codsanayso iyagoo marka hore la shaqayn fiican lahaa. Haddeertana wax weeyaan in maadaama dadkaas ay yihiin dad khayraadka waddanka ku soo duulay ama doonaya inay wax weeyaan si tuuga u gurtaan inay la qabto. Saa daraaddeed deegaankana waa ka wada hadalay, deegaanku waxay soo gudbiyeen inay dadkii yidhaahdeen dhammaan cid kastoo wax weeyaan timaada maadaama dadka deegaanka sa yahay dadka saacadaha soo iibsadeen saacadaha ay soo iibsadeen qof kasta meelahaas uu doonayo inuu ku baadhbaadho oo wuxuu ka helo ama wax weeyaan u soo qabta inay soo urursadaan. Saa daraaddeed markaa dadkaas inay deegaanka kasoo wada baxaan waa sharci darro. Talaaba laga qaadayaa ma iman karaan xeebahan waxaa dhulka ku teedsan bilayska aanu kala shaqaynaya ciidanka qaranka iyo ciidanka sirdoonka. Sida waxaanu leenahay dadka uga digaynaa waxaan inaa shirkado waaweyn oo caalamiya la keeno wasaaradda iyo dowladda qorshe uga fadhiistaan waxa weeye dhulka inaga ale dowladdaa dhulka mas-uulka shacabkeennana ama dadkeennana waxa weeye waa manaafacadsadaan oo waxa weeye way degaan oo deegaan weeye wax sharci darro lagu qoran karaana hawa yaraatee ma jirto. Iyadoo ay dad badan ka yimaadeen gobollada kale ama maamulada kale ah ama maamulkeena ahaatee meel walba ka yimaadeen dadku way isaga yimaadeen,
marka weey waxa keenaysa nabadgelyo darro dhulkan la iska guran karo lama waxan sharci lahayn oo qaadan kara ma jiraan. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Aerial TV, Ceeri Gaabo.